야, 여러분들한테는 말했는데 여러분들은 더 쉬어. 썸타임스인데 여러분들은 더 쉬어. 원래 그번 누구라 누르디 화스 활동. 누르디와이 런터러 쉬고 얼굴아와 한땀 누르디. 야. 다음에 안에 불안질라요. 그렇게 저리 와도 올라가요. 저리 와도. 수, 내, 외다, 저, 내 아세이. 저리 와도. 아니, 저리 와도. 밀크 스타 죽지, 저리 와도. 만, 탈라와, 림벤, 과대나, 라바, 림벤, 과대나, 와, 야, 블라, 야, 어, 두려워, 다, 세가나, 야. 어, 빌라, 흘라가, 어, 유로, 그, 소, 그, 타리. 어, 유로, 그, 타리, 그, 소, 그, 그, 밀, 그, 밀, 소, 아예. 어, 두려워, 다, 아예. marka mid ba lagu xiday mid boqol yar ba lagu soo xiday mowti mid boqol yar ba lagu soo xiday telefoon baa loo dhiibay 300 ceel la siiyay markaasi qabiil qabiil isku caayay kalaabta xorada dafaqar qardun leen in xiibisay iyo waxaan ku hadli doonaa dawladdeena maanta ku hadlayna muuse bixi cabdi maanta runtii u sheegina muuse bixi maanta runtii u sheegina een horta dawladdeena Soomaaliland iyo dalkeenu xadhigu muxuu qabtaa hablaha yaryar ee masaakiinta ee bermegedeeda wax xadhigu qabtaa maxaa loo xidhi waayey gabadhan joogta Hargeysa joogta ee isku soo saraxday madaxweynaha dalka Soomaaliya imigra Hargeysa joogta ambassador hurda sida fiican loo soo dhaweeyey iyada maxaa loo xidhi leeyahay iyada xadhigu ma qabto iyada xadhigu ma qabto Muqdisho ay tagtay Soomaaliland ma aaminsanaa Soomaaliland wax jira ma habay taaginta wax jira ma Soomaaliland ayay taaginta lama xidhin waa loo dhiikinaya heesaa loo qaadaya Hargeysa joogta hablaha yarare masaakiinta ciyaalka yararna ee baraatulkaana waa la xidhaya red now nimca free nimca la soo daayo wallaahi wa billaahi watalaahi nimca la soo daayo nimca waxaa lagu xidhay waxa weeye waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye nimca waxaa lagu xidhaa waa khalad weeye waa khalad labada hablood ama la wada xidho jeelka la wada geeyo oo jeelka inta ku wada cabaan ama la wada wada la soo daayo muuse wadi maqlaysaa suldaan musabbiixiyo wadi maqlaysa boqol jeer baan kaa gabada aan kaa maraatiyey aan kaa warwareegey anise madaxweynahaaga ka warey imika stiilona madaxweyne dirunta ku sheegay anu war madaxweyne kuma caayayo madaxweynahaagii baa tahay sharaf iyo karaam aan ku waayaa laakiin runta ku sheegay yararka jeegaanta iyo waxaan aaminsanow yaro isuga madaxweynaha runta loo sheegayaa madaxweynaha marka runta loo sheego iska soo boodboodina madaxweynaha madaxweynadeena ka dhexeeya madaxweyne dalkeenni weeye cid kasta madaxweynuhu jeegaanka inta madaxweynuhu ma maxaa loo xidhi waayey gabadhan Hargeysa joogta maxaa loo xidhi waayey waa qodobkan ka raba weeye madaxweynaha ee dowladdiina eelanta yara masaakiinta Muqdisho ka boorartay loo xidhay sayida tan xeer kuma qabanaya de tan dastuurka iyo dowladdeena ma dhama qabanaya de la xidho ma dhama qabanayo ida waa free soma ina dalka iska timaado war naga mustana soo qabanaya in maadu naga musniyo no dalkan na soo qaban na soo qaban waxa reelmiga ma waa aan biyo dhacay ee ku sheegay markan biyo dhacay ee ku sheegay aan wadaladina soo qabadhe na soo qaban na soo qaban na soo qaban soo qaban waxaan maayay in badawda niyo badawnimada iska daayay una dhageysta markan hadallo aan biyo dhacay ee ii sheegno aan dhawaa ka doodo ina waa ka doodna weey runtay isku sheegayna Cabdiqani qof cadde aad iyo aad bani inaad ku saamayso soo dhawaa Cabdiqani runtii suu sheegina reer Soomaaliland sometimes inaad ku intan wada fadhiisano inaad maxay naga qaldan dawladdeena maxay ka qaldan dalkeena maxay ka qaldan inaad wareysina weeyna maalin kasta inaad dadka dad kale u juuno ma maanta runtii isku sheegina walaa nigi kuna ayay kuna anu runta ka hadla walaa kuntaan ka hadla anu runtaan ka hadla en meela khalad hayn ilaahay baa ku dheeriyay inaan yaro reer Soomaaliland u dhaatay oo Muqdisho qabatay haday doontaa iska soo hoydo ama waxay doontaa daa samayso hadii la leeyahay qofka Muqdisho taga ooyo waa la xidhaya okay war raacsan arriga waa ku raacsan inuu dowladdiiga waayo tan maxaa loo xidhi leeyahay gabadhan Hargeysa joogta waliba shirkii Muuse Biixi shalay markuu qudbadeenayay daba fadhiday waa gabadha iska soo saraxday madaxweynaha Soomaaliya farmaajana inuu xilbe u haysa maxaa yada loo xidhi leeyahay iyada maxaa loo xidhi la'yahay ee waqoobka iga doonaya dareen Soomaaliland anigu waqoobka iga doonay inuu ka jawaabno ka wada hadalo arrinta isku sheegno mise xeerka Soomaaliland dad gooni u qabtaa mise xeerka Soomaaliland
iyo dastuurka Somaliland dad gooni ayuu qabtaa. Ya inaan raawan kacsanay anu markaan arko waxyaaba Somaliland waxyaabihiida Somaliland ku difaacaya amaan ku jeclaa markaan arko waxyaaba fara badan oo khaldan deer runta ka hadlay runtani way dhibtaa niyo runtu aniga way dhibtaa reer Somaliland waan u sanduuq meey waa ku soo qabanayaa sakiyo iga tagin sakiyo joog runtu aniga way dhibtaa runtu aniga way dhibtaa haddii runtu idinka idin dhibayin oo runta aad ku raaxaysanaysiin beenta iyo rafaadka iyo xanuunka aad ku raaxaysanaysiin horta liibaalo kaalay liibaalo maalinka soo qabay daawajanay xanuunsande nin xanuunsande laga tag eeyo weebro ilgaar dharle gashitada Somaliland baa wada hadlaya dadkii Somaliland baa wada hadlaya dhalinyarta reer Somaliland baa ka hadlaya inaad soo gashid Somaliland meelaha ku hadlaya ama ku raacsanayaan waa khalad qadaad weyn ay laba iska daayay inaad noqotiin dhowso cidhiidh jecel oo dad aan idiin baahnayn waa arrimahooda ka hadlaya inaad soo dhex gashiin noorta qadaad weyn horta ma ka dhowbaatin kodhob kodhob horta ma taqaanin meel aan loogu tala gelin ma ka dhab galaa meel qadmuun bay galayaan niyo meel qadmuun bay galayaan ya Somaliland dhaba warwariga waa ku salaamay warwariga arriga weyn ka doodayna su'aasha idinka idin weydiinaya reer Somaliland su'aasha iyada way taagan tahay maxaa loo xidhwayay labada hablood haddii nimca la xidhay inantan kale iyo reer Muqdisho ee Muqdisho weyn aaminsan ee dowladda Soomaaliya aaminsan ee Hargeysa joogta ee loo ninkiniya loo ciyaaraya maxaa loo xidhi waayey waa arrigan doonayo markaan dhowi soo qabto inaad iga jawaabtiin bal anigu waa arrigan waan ku wareeray maskaxdayda yaradu waa waalata inaad iga jawaabtiin ma rabaa bodobka kale aan ka hadlaynaa waxa weeye baryahan baraa bulshada wax ku soo batay hablo yar baa ku soo batay oo sheeganaya saaq hablo yar yar oo reer miyiga oo yurub si khaldan u soo galay oo titanic cusbaayay Liibiya iyo meelaha soo maray ayaa soo galay baa dhawaa soo galay waxay bilaabeen inay iscaayaan qabiil qabiil isku caayaan goograda isla baxaan goograda madaxa Suudaan la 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 la
ومركز ما أنت يساق العيد أنا يساق تجيب ذي البحر نقول يساق عان أن نقول يساق تبدأ كبرنا يعني في يوسف بدل كويرية نقول هذا عاي يعني يبي عاي عندي وأقول لي شو هذا يدل كنا عاي يدل كنا عاي يا هو يوي كنا عاي يا كوا سو ما قا أو سو عاي أنت تلبي يساق ده هي عاي يلا نحتاج بدو جيم وعيد إنه عاي أنا يكين عطينا يا أنت نس عاي سو شو ولا سلته أنت نس عاي سو شو ولا سلته ما قال كيسا قبل هي سؤال سؤال سلته سؤال قبل قيل به يربا سوق الشيء سؤال ما لحبا يا يروح ياسين عايز
isaaq sideed nin buu dhalay, sideeda nin uu dhalay waa walaalo. Xaggadu kala saaraysa adigu sideeda nin ee walaalaha ee isaaq u dhalay waa walaalo. Xaggadu kala saaraysa ayda isku caayeysiin, hadhow anaga nagu caaye gadaad weynta nagu caayeysa, hadhow naga cayda ayda isku caayeysiin. Adigu fara badan baanu leenahay dad dhan Soomaali waa 13 milyan, 13 milyan isaaq weyn cebin, 13 milyan hadaa taa ogeyn, 13 milyan ee Soomaali ka isaaq weyn cebin. Qof isaaq jecel ma jiro oo Soomaaliyeed ma jiro. Markaas anaga iyo naga dhex toosi saada ka dhex bilaabaysa. Bonita walaal baa ku saamaya, soo dhow walaal bonita. Ruuxan waxaad la yaabisi wey, waxaad la yaabisi, waxaan aragnay maaha. Waxaan aragnay maaha. Duriyadii saxdaa maaha, hablaha yar yar eftada qarbuun leh iscaacaayaya. Duriyadii maaha, saxdiina maaha. Waa qadaad weynta ku dhalatay wey, qadaad weynta ku dhex dhalatay wey Soomaaliland. Qadaad weynta Soomaaliland ku dhex dhalatay ee sheegaysa duriyadii wey. Dhaanaya laga soo qaado, hala soo baaro. Waxaan horta isaaq yihiin garacdan horta belna isaaq yihiin. Midda kale ma waa arag naag isaaq oo siwaal xidhan leh, waxay waxaan isaaq siwaal xidhan leh, waxay waxaan isaaq siwaal xidhan leh, ruuxay isaaq siwaal xidhan leh. Wariyaane waxaan dadkoodii meeyey, ilmaadeeradood meeyey, walaaladood meeyey, abtiyaashood meeyey, adeeradood meeyey. Waxaan dalka may joogin, waxaan dadkii dadku dhalay may joogin. Waxaan niyo dalka laga qabto fadhiyan ayaa halkaa fadhiya, intaadi ma dhaafayo, hablahaygii baa tihiin, walaaladay baa tihiin, anigu dhammaantiin idama kala garanayo, idama kala saarayo. Laakiin anigu naata isaaq ayro umaga soo horjeedanaya, isaaq waa tahay, maxaad isaaq u cayaysa? Isaaq waa ciidan doontid ka ahow, laakiin cayin dee qofka isaaq caya isaaq maaha mogti. Qofka ilaa isaaq waxaas isaaq maaha, wallaahi maa isaaq, hablaha isaaq maaha. Intaasaan idinka hadhayaa, hablahaygii baa tihiin, walaaladay baa tihiin, waan idin jecellahay, waan cadhoonna, wallahi waan cadhoonna, yar iyo weyn waan cadhoonna, haddaan isaaq nahay waan iscaayina. Hablahaygii baa tihiin, sharaf iyo karaamaad noo leedihiin. Hadhow tiro haddaad walaaladaad hadda iscaayidin, cayidad waa isku caayidin, anaga wallahi maaya. Oo qadaad weyntaba waalda nagu caayaysa, olonayo shalaysa ku yahay hablihiina waxaa isku caayidin. Walaal iscaayina walaalo, sharaf iyo karaamaad naga midoon tihiin, guryihiina fadhiya, qadaad weyn iyo dad balaadhaqanaa jiro, inta yaraa kelmadda istiraadiin bade ee soo qaadanaya. Xaalad jira waxaan arkay bololkooda ugu waaweyn bay caydiinii laga siraadiyey oo la dhagaysanayay oo laha baleeg oo kuwa dhilooyinka inta isaaq iscaayay bal ka warama. Ma dhilooyin baad noqoteen walaal? Goormaad dhilooyin noqoteen? Waxay kusoo dul qoreen breaking news, dhilooyinkii isaaq iscaayay. Eeg bal ka war, meeshana waa Facebook, aniga geesaha xitaa iga sameeyay iyo naaso Facebook baa meeshan idhaa aniga xitaa u sameeyeen geesa dhaadheer iyo naasay deeda sameeyeen. Si kale udhigaya, si kale udhigaya wixiin halkaa inaga gudba hablaha yarar bartaa kaga gudbi. Haddaba waxaa jira rag waaweyn baa jira, rag waaweyn baa jira, rag waaweyn ilaahay baa weyn oo waaxida baa jira. Waa hablaha yar radda isku diraya oo hablaha yar soo qabanaya raggii, raggii baa soo qabanayaan oo ka waran hebla, ma hebla, ma reer hebel, wallaahi oo billaahi talaahi uf, ma reer hebel uf. Waxaan may rag ahayn, waxaan rag may ahayn, se wuxuu ii ceebeeyey yagarkii ceebeeyey. Wariyaal naalada kugu dhaaday hablaha yaryar, hablaha yaryar markay kaftamayaan bilaa camal baa u geysay, hablaha yar bilaa camal baa u geysay. Soodiga la shiitamay hablihii yar rais maagi iyo deet iscaay iyo raggiina degarka waaweyn low, hablaha yar kala dhex gala waa hablaheennii, waa walaaladii, waa cawradeennii, waa birmagadeennii, aan kala dhex galo. Xaggad hablaha dhagaxaanta ugu badan aysaa la shiit, heblaha shiit ku soco fariid fariid, reer hebel wuxuuye, reer hebel wanaagsan yi, garka waa la ceebaysa, garka waa la ceebaysa. Dunidu sidii hore maaha, reer Soomaaliland dunidu dunidii hore maaha. Su-aal baa la weydiiyey, iminka waxaan maraynaa 2018 maraynaa, waxaan maraynaa 2018 baan maraynaa. Dunidu dunidii hore maaha. Su-aal saddex su-aalood ayaa la weydiiyey,
geel iyo goashaalka goashaalka ma taqaanaan goashaalka tuurta la saarto iyo geel iyo gadh ayaa la weydiiyey saddex su-aalood baa la weydiiyey geela lagu horreysiyey waxaa lagu war geelow geelow sodigan geel baa tahay waad xoog weyntay xooggaasoo dhambi ilaahay ku siiyey waxay dumarka iyo caruurta yara ku maalaya dee kulisaya war waxaan laad la dhac hadda waa geel geela geela qadaad weyne geela ma taqaanayine waxaa u taqaanin rati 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 baad geela u taqaanin dee qadaad weyneye adi macnaye geelaasaa waxaa la ku yidhi waxaa la ku yidhi xoog intaasuu ku legi haddana maalin kasta waxaa ku maalaya caruur yaryar iyo waxaa ku maalaya dumar geeli muxuu ku jawaabay wuxuu ku jawaabay inuu anuu nabaddaan jecla anuu nabaddaan jeclo meel kastoo nabad joogto aniga waa laygu maalaa okay go ishaalkaabaa la weydiiyey go shaalka go-a shaalka waxa weeye go-a barta la saarto madax dhaqmeedka cuqaasha dadka qalbi saliibka ayee yacnii dadka wax kusoo kordhiya ama suldaanada qaata go-a shaalka waxaa lagu war go-o go shaalaad ahayd madax dhaqmeedyada odayaasha cuqaasha ayaa ku gaadan jirtay iyo dadka sharafta leh soo kor iminka xayraankii baa ku sita sarkaankii baa ku sita qofki wura ayaa ku sita go-ow maxaa dhacay da go-o ishaalkaayo what's wrong maxaa qaldan dee go ishaalka wuxuu dhaa adeer anuu dukaankan hadlaa dukaanka ayaan hadlaa haddee go-i baa hadlaya go ishaalkaabaa hadlaya dee go-i baa dhaa adeer anuu dukaankan hadlaa ninkii lacag sitaaba wadda uu soo iibsidee oka go ay naqaanay maaha go ishaalka ay naqaanay maaha dee odayaashu ay qaadan jireen al go ishaalka hebel iyo macwiisi daba sarandaayd maaha waa 2018 go-i dukaanku yaallo qof kasta go-a uu soo iibsidee garhkii baa daba soo hadhay garhkii waa kana ku yaallandii kana ku yaalla dad wax oo dhan dad dumarka uma ku oon garhkii baa la weydiiyey warayna garow warayna garow garow waad kasoo bixin jirtay garow diniyo raggaad kasoo bixin jirtay maxaa kugu dhacay garow raggaad kasoo bixin jirtay garhkii baa yidhi adeero orgacda baan kasoo baxay orgacda orgacdaba waa kasoo baxaayo anuu wixii xiniyala baan raacaa adeeg wixii xiniyala baan raacaa anuu orgacda waan kasoo baxaa marka raggan garhka waaweyn le raggan garhka waaweyn le hablaa yar dadaba ordaya waa orgacda orgac mama xumbo mama meelaha aws dhiga aws meelaha u dhiga a cunaane raggu magaca raggu magaca raggu magaca iyo muuqa iyo magta waa ka siman yihin saddexdaa ragga waa ka siman yihin saaca nin laakiin abla yar dhagaxaan iskugu dhiibaya oo abla yar dhex maraya naalad kugu dhaadayna yaan waxaan idin leeyahay adigu soo gebagabeynaya maanta casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay inaan ka dhexdayna inaan ka dhexdayna waryaa duryaday duryaday casharku maanta waa inaan ka dhexdayna weeye inaan isteenno gacmaha isqabsanno dad walaalaabaynu nahay ciddii aynu aragno in haddii ladinkii leeyahay ay khaldan tahay inaan iska qabanno weeye jeegaanay mid baan nagu darayaa jeegaanay anugu jeegaanta horta ma aaminsani ciddi laakiin jeegaanta aaminsan baan anu la hadlayaa cidda jeegaanta aaminsanay muuse biixi cabdi marka lala hadlo madaxweynaha dalka madaxweynaha dalka muuse biixi cabdi marka lala hadlo aa soo boodina oo aa soo wada carareyna oo naasa dhuka la dhicina muuse biixi waa madaxweynaha dalka waa la dhaliilaya wax allaale waxaa la doonaa lagu odhanaya wax allaale waxaa la doonaa lagu odhanaya kama xigtid ee madaxweynaha dalka madaxweynahan dalka cid aad ka xigtaa ma jirto cid allaale cid soo cid allaale cid aad ka xigtaa ma jirto de madaxweynaha dalka waa la mucaaridi karaa waxa la doonaa de lakan karaa waa madaxweynaha dalka aad baansoo dhowow sulda waan suldaan waan dhowow maxay heryadeydii baan sitahay oona wax guur heryadeydii sitahay tahay wallaahi haddaa shaqo kasoo galo maxaa heryadeyda aan isbitaalka soo fadhiiso oosaan telefoonka qabsade waan horta waxaan ka hadlaya niyo tan jeegaanta kowdhe haye dee horta inaad jeegaan ma jirta run baa laysku sheegayaa jeegaan waxaa la yidhaahdaa ilaa dee waxay leeyahay adigu tusaale ahaan oo kale burbure ilaa iyo burca kasoo xeer soo ma hadde good good dee horta inaad burca wataad aragtay ku soco suldaan dadka uwad dadka uwad albaabkan furaya uwad uwad albaabka albaabka galo waa dhegayso horta nimankaa la jeclo de waa kuwaa soo qaylilaayana daadeer wax alaaliyo wax adde muusow noo haysa male haddii ay saaxil tahayna
saaxil ayidi weebal leeyba waxa lagaga dhawaaqaya ama madaxweyne lagaga dhawaaqaya marka jeegaanta la sheegaya bal waalkee bal waa taas idinku jaagaya noo sheega bal uma dambe sheegaya halkan imika halkan ku jirta 400 bal jeegaan noo sheega jeegaan halkee haysta horta jeegaan ma reer isku tagay ba ma reer qudhaa jeegaan maxay tahay bal soo qoro waa taas jeegaan waxay tahay bal sheega arwaan wada yaa shar kaalkan walaal waqan iyo samuud soo qaata qalin iyo buug soo qaata miyo dad badan way ka soo horjeedaan laakiin waxa la leeyahay jeegaanta waxa weeye la leeyahay waa habar waxa weeye waa sacad muuse iyo habar jeecno sacad adigu jeegaanta dadku ma jirtaa kaluunkaygaasaan soo qabqabsaday ayaan u guma jiray laakiin habar jeecla soo tan le weeye annaka ayadii qudhoodiba soo tan cuqaalay dhan ee waxaan ku dhawaaqaynaa gulemada ee baalki maamul goboleed xaggee bal ayaduna habar jeecla xaggee joogta ma sacad muuse qura marka bal waa su'aale demo kulli horta walaal inuu jeegaanta kulli jeegaan waxa la leeyahay way jirtaa dal dalku uu jeegaansan yahay waayo arriga waxa siif tiimiyay arriga suldaan waxa siif tiimiyay ee suldaankii habara walaal xaggan tagay burco iyo boqor guur madow ilmaha jeegaantiisi weeyo walaal jeegaanta wixii dee aniga hayo odaygu maalintii horta way sidaa ga yar dhacday niyo way ka dhacday aad bay ka dhacday way sidoo aad bay halka uga yar dhacday laakiin haddana waxaad mooda horta aan ku sheegay horta iyaga gudhooda laba gala saa ma intiira hargeysa joogtan iyo way imika bariyaha u dambeeyay hargeysa de baawurka lagu soo galiyay midba misaa inta halka ku hadhay midba inta halka ku hadhay maaha waa farta hargeysa joogay weeyaan jeegaanta marka hargeysa marka dama dhaafsana hargeysa ma dhaafsana good hello guba jeegaanta meesha lagu arkay babaala ku dhufto waan rabnaa yaa inaad marka hadii la leeyay hadii la leeyay qabiil baa rabnaa gacmaha istay rabnaa saay hadii la leeyay qabiil baa wax loogu qabtaana adeer siiraanya joogayo burcaad aragto burca bacaankiina tayeg ee wadamada kale u dhisay burca muxuu dhisi waayey qabiilkii sabri degay garoonkii burcamee balde jeegaan ba jirta balde leeyahay inaga garoonkii burcamee reer burcaw reer burcaw gacmaha isqabsada bal isweydiya ayda ku xaartay riyaa ku xaara ayi wa garoonka ugu weyn ee wa garoonka ugu weyn Soomaaliland waa kargeysada kala badna waa ka burco tebaadiga madax bal isweydiyo may weeyo bal jeegaan ba jirta ba naleydi garoonka ma dhisto bal waa kaase okay maxaad ka leedahay ilantan nimceel la xiray yeelantan kale imika madaxweynaha ku sharaxday imika gargeysa joogta mayna sinneyn labadaba deel muqdisho tagayna waa dhiyo hortaan ku sheegay wixii dawladda ku jira horta xeerku maba qabtaba marka runta la isku sheegayo wixii dawladda ku jira xeer maba qabtaba dhab maba qabta xeer qabta xeerka qabalay ku jira waa kaase wallahi taasan been ahayn wixii dawladda ku jiraa ee xeer qabtaa ma jiradii wallahi ma qabay deemiga gabadhan waa gabadha isku saraxday deemada madaxweynaha Soomaaliya isku saraxda okay marka aad ugu saamayaa Cabdiqani Qoob Cadde maxaad leedahay an dadkan soo qabtay kanaan aanan midisiye waa balaad baan ku salaamayaa ilaahay dibl waa kaasa buu feeder jeegaantani waxaad ka sheekeysaan anuu ma garan leena gudhe jeegaanta waxaan u naqaanaa un haatan waa dad isku tagay uu dad soo shaqo tagay uu dalka weeyaan ma fahantay dad soo shaqo tagay oo ka kooban cid kaliya waliba kama soo cid kasta ka kooban iyo tuugta soo shaqo tagay dalkayga dad soo shaqo tagay waan ka qabanayaa war tuugtaas loo baahan yahay la qabqabtay boqor soo yaad baan ku salaamayaa ay Cabdiqani saab aad iyo aad baan ku salaamayaa maalinta dhowaan waxaa soo socda filim baa soo socda filimka waxa matelaya soora iyo jawaan baa filimka matelaya waa filim fiican filimka waxa la bogos bogos berendeyle bogos waa soora iyo jawaan la soo saar waa filim bogos bogos af Soomaali bay haysay wada bogos garoonka buraxay dad isku feerayaan garoonka buraxay waxaan rabaa qof jeegaanta aamisa inaan maanta soo qabto jeegaanta qof aamisa oo gacanta isoo taag jeegaanta qof aaminsan oo gacanta soo taago si aan kuu soo qabto qof jeegaanta aaminsan
ويلكم بدا قصي وعينك تل هدي لي هي مصبحي ما تو عن كبر يا انت انت ان شيخ لو جاي مصبحي مدح وينها هي واحد نقريسا ورتي مي قرتو طيب دي واحد واحد يعني انك انك انت واحد يا كون دبل يا كون دبل يا اون يا ولا مصبحي وين جاي ولا مصبحي وين جاي مركه ان انت ان انت شيخ لو جاي يا انت نمعو هذا المولد هو يسقى كمان وياه ولا لا يسوعصه سند رجوزتي سوعصه أوكي هو يسوق كمان يا ماتو يسوق كمان نمات إنا ما عي منه إنا عي منه الرمين يقال لنا الرمين إنه قار كام يقال لنا مات السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلو والله. والله أدبان في عني والله سموع. آدي أدبان والله في عني هاي برامج كوسة بسيئة هاي. ما لسعت والله. والله البرامج كوالله سعودي ويداوني. قبل كيني نوان شوقاوك السلام يا إله يسو أدبان في السلام. ما ما شاء الله قبل كيبا تبتع لي بحمد. قبل كيبا أنا بس عامسة. برع برع برع. تبرعات برعات ده شو دي سنول ده وصل دارهم هذا سنول أنا ما أحسن هذا قبيلة يقول شو جاي أروح ما قاعد أقول ده أركرو هذا كرو هذا وقيل سلطان قيل وهذا قبيلي عاصمتي عاصمتي إيه ورا برعو والله صاحب عاصمتي ده هذا هذا عاصمتي يكون داوسيو كلا داوسي عاصمتي ما تيجي كمرد نوير قبى عاصمتها وايس أنا ما بلاريس I don't know. يا جامعات بالغدي جامعات اسلامي وحفر ودكتور شرعي اسلام ما شاء الله ويو جامعه جامعه النجاح جامعه النجاح مركا انا علوم الدين تو كبرت كل سلطان سوما اه علوم الدين لو برنا يا لو دكتا ها وجامعه وين هذا علوم لو دكتا ما شاء الله ما شاء الله اد يا سلطان كل سلام انا ادي قبل كيك برعبات كل سلام انا سلطان صاحب اكبر سلامنا عاد بان كو سلامنا صاحب بقرتو يا بان كو سلامنا دمانت ايبا ادي غرا عاد بان سلام كاغي سو ديمينا هلكا كاغي هلكا كاغي مر ول بول نغو ون كو تاغرسن ون كو لو غرب تاغي ناي هيو ولالكي هيو ولالكي مرا ثانك يو ول هي هي هيو الو برعدا الو برعدا ورواك نيكي سكي يمر كو شرق سو غلاي باس لو سو ادغتو تورتو كو قاتاي وا دعي الرقيس وعلى والله يا دعي الرقيس اوكي انا باش هذاك اللي قصه قرته مره هذاك باش اللي قصه قرته للريح ايوه هلقى هلقى قصه قاطعه برتاك الكلا ودا قصه قاطعه سكي اوب ورا انا بلورن بلورن ورا دو قصه يا اي ورا سكي دي انت حمريه ما بقي ست اد بانك وفي على نفتك مره هذا يا ابو سلطان في على هاي سلو سكي سكي واحد ربع برنامج كان ما تكوسة معسومين وحنكار ليا هرجيسة واحد شو تكبر مدعوينا تكوس رعاة صومالي إلا مارك يا وان وان هركوا كبر ده أنت وان لسه عدي إلا مارك جايس رح ذي أنت بان لسه عدي فيسبوك يجو ترتاع دوا كبر صومالي وصومالي دولسا إن أوكي أولي مدعوينا ربط أولي بتأثر سريعة تأثر سريعة ستة صوما تايتل سرايا هيسسا إن قرمز مدوي بكش قيسا اللهم صل على محمد إن حقوقها دمر كي يوحصي وأردا المقعيد أظن غير صحيح مقعيد أظن غير صحيح الكل مقعيد وانكير أردا رأي مقعيدي مقعيد توقفت وحلا إلى هذا نيو فاضمة إلى هذا ما إن شاء الله ها أنا فاضمة عايمة إنه فاضمة وكبر سماليه دو ولا شيء لكن وحلا إن الله يحرم الله يحرم مركا مركا كلي دي قف كستا فيسبوك كذا هدي وكو قرأوا أرك كرا وأقول ده أمين سن مبدأ سومالي وين
waa gabadh in qaramada midoobay waxay ku joogtaa ay tahay magaca Soomaaliyeed ee dowladda farmaajo in sidaan la wada socono waa gabadh hore iskugu sharaxday madaxtinimada dalka Soomaaliya oo deganayd dalka Finland in badan warbaahinta reer galbeedku ay aada u buunbuunisay markii ay tidhi Soomaaliyaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo. Good. Marka Cabdulla aad ku salaamayaa saaxiibkayga. Waxaan ku weydiisan kiyo waxa jirta ila yaro kala jirto nimca la yiraahdo moogta xiraan nimca walba abwaan qorane. Ma maqan sayidana? Yow nimca abwaan qorane lafteeda in iyada lafteeda aad baan ula socdo Facebook ay ugu jirtay inantaasi kal hore ay xamar tagtay adigu gabaya iyo waxbay ka soo jeedisay iyo fikirkeeda iyo waxay aaminsan tahay. Sax. Fikirka ay aaminsanaynada wuxuu ahaa Soomaali weyn inay aaminsan tahay sheeko noocaas ah in kolley laakiin sidaasay tahay haddana dee in 24 hours dad magac leh baa taga xamar lafteeda soo noqda Soomaaliland yimaada in wixiina waxa wanaagsan markasta in dalkii waa dal sharci leh in sharciyada lagu saleeyo qofkii marka la xidhayo sharciyada loo maro dastuurku maantada uu buuqabtaa maantada dadka loo doodi kareen ku dastuurkeenu qabtaa xidhaa ku tumtaa sama marka hadda qofkii talabaad qofkii hal la xidho maba xuma oo dee maxkamaddu marka ay soo qabato ama airportka laga soo qabto qofkii hal la xidho ma xuma laakiin mushkiladda ugu badani nidaamkii sharciga ahaa ay ka taagan tahay qofkii inta la qabto ayuu 3 bilood ama 4 bilood jeelka iskaga jiraya markaas la sii deynaya sax wararto qofkan maxaa lagu xidhay maxkamaddu waa inay 3 4 4 cishii gudeed maxkamadda la soo taaga ama la xukuma ama la yiraahdo waxba kuma haysano hoodan ay wax soo qabanaysaa gaayey marka dhaqanka ugu xun ee imika dalkeenii ka taagani daaxita Cabdimaalik Muuse Cali Doon wada weeydo waa la xiray muddo 3 bilood buu jeelka ku jiray markii dambana hadda waxa la inagu yiri waa la sii daayay ha marka hartu mushkiladda waxa wanaagsan in shacabkii loo sheego bal qofkan maxaa lagu xiray qofkan maxkamadii iyo cidii haysatay maxkamadda soo istaajiso nidaamka sharciga hal maro saha in la keeno nidaamka sharciga qofka la soo istaajiyada maxkamadda la geeyo ha laakiin nidaamkii marnaba yaanu noqonin qofkii xidha 3 bilood ee haskiga jiray qol yar kadib hala soo daayo nidaamkii kan noqon baa rabaa dawladnimada ay shaqeyso okay markaan nimca qorane waxa lagu xiray way aad muqdisho u tagtay baad muqdisho dooga si ooyisa jimaha ugu soo boorareysa taariikhda Soomaaliland maxaad u xaqiraysaa okay waan qaad way timaar geysa wala xidha tan waa lamid Soomaaliland ma jirtay inta kan dii Soomaaliland wax leeyahay ma jirtay bay faahfaahin ma taagid Soomaaliland ma jirtaa tan waa lamid waa lagu soo dhaweeyay anigu waxaan leeyahay Muuse waa dad cadaalad rabti cadaalada dadkaaga iyo dadku ay kugu doorteen shacab inanta ugu geey war inanta ugu geey inanta leeyahay calaab sunta in Maxamed Cabdullaahi Cumar wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliland oo garanaysa Maxamed Cabdullaahi Cumar isaga laftiisa demarna xamar buu tagaa mar hargeysu yimaada xisbiga kulmiye goolaha dhuxu ku jira deeshala ugu dambeysay Faadumo Saciid baa ka hadlaysay lahayd ninkan maxaa isaga laftiisa wasiirkii hore ma arrimaha dibadda Soomaaliya dowladdiisa ilaayo marka isaga laftiisu hay'ad buu ka shaqeeyaa oo waa sida gabadhan oo kale marna xamar buu tagaa marna hargeysu jooga laakiin isaga waxa u sii dheer oo uu ka shaqeeyaa xisbiga kulmiye goolihiisa dhuxu ku jira okay taadadka waynu bayaaminay waxaad ka warantaa suldaan maadaama aan chaalis ku haysto dadka waxa rabaa inaad u sii bayaamisid waxa jira Soomaaliland imika waxa jira madaxweynayaal fara badan oo qurbaal ka dhawaaqay waxaana isku shibay qaar geedad fuulayay Soomaaliland adigu madaxweynaha baad aaminsantay Soomaaliland inay madaxweynaha u yahay adigu shakhsiyan horta Soomaaliland madaxweynaha ka jira madaxweynuhuna maanta waa Muuse Bihi Cabdi. Good. Dalku mucaarid buu leeyahay. Mucaaridkuna waa xisbiga wadan iyo xisbiga ucid. Sax. Mucaaridkii dalku lahaa ee dastuurka uu jideeyay, ee dastuurka uu fasaxay, ee nidaamka dimuqraadiga ku dhisnaa, labada xisbi waxay isla waafaqsan in dalka uu maanta madaxweyne ka yahay Muuse Bihi Cabdi. Aanay una haneeyeen doorashada kale. Good. Aanba aanu taageersanaa wadani. ee madaxweynaha ay ugu guuleystay waa la dhaariyay oo Muuse Bihi Cabdi waa madaxweyne halka aan dhigno xisbigaagina waa hanay mucaarada iyo madaxweynayaal leh ee waliba haddii la leeyahay
isku saabtumaya heesa isku qaadaya isku rusheynaya dadka maxaa leeyahay in nee horta dadkaasi waa dad dad marka aad eegtid attention seekers bay af ingiriis lagu raa waa dad raadinaya yani in bulshadu ka hadasho laakiin xalku wuxuu ku jiraa haddii aad nidaamka maanta jooga aad ka soo horjeedo mucaarid noqo dee wixii aad kaga soo horjeedo bulshada u bayaami good is true laakiin ma aha inuu qofku qol yar intuu isku soo xidho kolba afar caanaad dusha iskaga shubu yidhahda madaxweyne aanahay dee madaxweyneya u tahay waxaa laga yaabaaba inaad ingiriiska cayr ku qaadataa ama maraykanka cayr ku qaadataa waxba ma hayne aad waxba haynba dadkan aad leedahay madaxweyne aan idin ahay maxay kuga aaminayaan horta sax kamartin laydhaho isaa ka warran kamartin laydhaho maraynka jooga yow ninka laftiisu dewaa waxaan u arkaa nin riyays kaga jira nin riyays kaga jira iska waaran bad waysataa ha marka bulshadeena waxa wanaagsan xaqiiqda iyo waxa facebooka lagaga sheekeeya inay kala saaraan inay kala saaraan aniga laftayd dee kii ku dhawaaqa waan soo dhigaa laakiin macnahaan usoo dhigaa ma aha inuu yahay madaxweyne ha sasa waa arkay adugu hadleeda u yacnii bal waalidan casarka umbad adugu tiraada ha marka bulshadiina wixii facebooka lagu hadalhayay iyo xaqiiqda inay kala saaraan baa wanaagsan okay waxaad waxta sakiyo waxa taageertaa wadani baa taageertaa saan jeclay sax dabcan ha hadaan hadareen soma ha dabcan okay ana kulmiyan taageersanaa berigii horean kuu sheegayaa de dowladdu garanaysaa aan rabnay inuu siyaaya soo baxo ee kunda kuu sheegaya kulmiya imisa jeer baan taageersanayn haddaan reer bucanay weliba de waad garanaysaa baasha shaarka yaa ka qaadina in badan baan taageersanayn kulmiye kulmiye waxaa layidhi kulmiye waa lagaa hela soo maaha ilaahiya waxaa lagu waa lagaa helay weliba waa lagaaga helay sideetan soo maaha ha berigaa kulmiye dadka taageersanaa ee watay waxay ahaayeen boqolkiiba lixdan waxaa aaminsanaa beesha silan yihi sida markan kunta isku sheegno dabcan ha taalkaokaydadkan ku yardhameeyo walaale marka hadalkan ku dhameeyo anada saa dadka adugu si qaadatay silanyo waa tii laga helay ma habeenkii hore ma labadii cishe ee hore iyo saddexdii cishe ee ugu horreysay aanu qalqaylinoni markaa baraxaan jooga taareen gubno mar baan halkaasi roogaya agaaso yaro marna hadii usoo noqono weli maad aragta madaxweyne ay kuleeyahin habar jeclo dee madaxweyne anu leeno ninkaas annaga madaxweynenoa miyaad maqashay weli may arrinkaa iyo fajidaa waanu diidnay dalkayga waanu jecellahay dadkaygana waanu jecellahay waxaanu noqotay si aan uga soo kabsan lahayn isaan falowgeed qabanno aan madsiilaayo kursiga u saari lahayn somalilan inaan falowgeed qabanno amaan lacag ku saarno amaan ku saarno xiniiyo waxaan doonaan ku saarne siilaayo horta kursiga horta waanu saarno sooma weliba marna waa laka helay markii labaadna haddana waan saarno sideed sanadood baan mucaarid ahayn sideed sanadood ayaanu mucaarid ahayn somalilan baanu ka baxnay somalilan baanu ka goonay somalilan ma jirto barilan baana la yidhaha habar jecle lan baan waxaa miyaad nagu aragtay ilahi baan ku dhaariyey maya horta qof waxaa ka hadlaa waa qof riyoonayo midna aan kuugu dara xisbiyada rag baa wata sax raggaasi reera ha noqdaan ma xuma sax laakiin ninkaasi maalinta uu ku fadhiisto de reerkiireerki wuu ilaawaya imisana lacaayaas lahayn anugu waxaa islaa shaksiyaan siilaayo markuu dalka qabsado dalka balaayaad noqonaysaan balaayo laakiin maxaanu noqonay habar jeclo futa duug dalkii baad cunteen nacalaa hooya idinkiia dhulkii baad cunteen eeyaeda dhashe habar jecle tuug ay waxaan aynku lahayn kamar habar jecle ugu soo qaaday ardaysa habar jecle madaxtooyada joogtaa doora tobantay ay baan ku faa'iiday badanu deeno madaxweynihii maya adugu waxaa isweydiisaa eeg ilyas agasburc ahaan shaksi baa tahay reer baa tahay sax ciddaad doontaa haddaad doonta reernimo ku taageer laakiin qofka aad laftiisa maanta reernimo ku taageertaa beritoole adiga muxuu ku tari karaa kumaba yaqaan dee waba mulku ma tari kara wallahi mulku tarin wala dadkii mid baa iskaga khaldan kolley reera waa la wadayaho cid kastaaba reer bay ku aqrisaa laakiin mar kasta maskaxdaada waxaad gelisaa siyaasiga maanta aad u ordaysaa ama aad bulshada u caayaysaa ama aad bulshada magaciisa iskaga hor keenaysaa inaanu kow kuu ogeyn inaanu ku aqoonin
inaanu berito le adiga iyo reerkiina iyo inta kula reerkaaba aanu waxba u tiri karin waxba u tareen baa waadan xitaa chaanis leeshi chaanis xitaa dadka shaqada roo al sekta hadba laga waxa shay muqaddin iyo wallahi muruj baan joogay saan ku wololay ka arag ay ay yana dhamaysto wuxu koraya mahal mahal u baa kale sahal cod ah waa qaror naga ay yana dhamaysto maanta si dhamaan walaal rasiid dhamaan sanu maanta si ilaahay dalka madaxweyne ka aha de wixii uu qaban karayay uu qabtay wixii ka xumaan karayay way ka xumaadeen intii uu magac xil karayay uu helay intii uu magac darreel karayayna uu helay good taariikh intii uu qormi karaysanay way u qorantay intii taariikh xumo uu qormi karaysanay way u qorantay good labadooda waa way isbarbar socdaan sax laakiin deegaankii uu ka yimi iyo reerkii uu ahaa maanta haddaad dub u eegto dalka abaaraha soo maray waa halkii abaaraha ugu xuni ka dhaceen waa halkii dadku maanta ay weli abaarta hayso aqliga sariin ma qofa deegaankaas degani dee wuxuu taray ma jiraan wuxuu taray ma jirto walaa waa aqli sariin baa deegaan waxyaabaha qofka bilaadankii inuu isweydiiye loo baahan yahay waqti markastaba dowladnimadu waa qofka meesha fadhiya iyo afarta ku hareeraysan good war ma aaminteen marnaba ka filanin inuu reerkiina balliyo ama badawabiya uu siiyo ka filanin wallahi saxmays waa waxan waa waxan saaxiibada ku nahay way sakiyo aqliga saliimka dhalinyarta nooca ugu fiican maartay aqliga saliimkaane wayna gacmaha isqabsadaan dhalinyartooda inay u sheegeen inaan warnin dad walaalaabayna dabeyn waxa ma tarayo madaxweynaha ninka dalka qabsadaa gamar kuma tarayo weligaa siyaasi haddii aad dhaliishan tahayna ku dhaliil shaksiyadiisa iyo wuxuu qabto iyo wuxuu biyo ku dhaliil laakiin marnaba reerkiisa cay iyo aflagaado iyo hawgeysa nimanka maanta waxaa jira dad badanoo reer caayaya dad badanoo annagaa sidana le dad badanoo shafka qaraacaraya waxaas waxba ku tari maayaan laakiin ninka siyaasigaa diinata maanta muuse bixiya anigu sakiya haa waa ka soo horjeedaa dee reerkiisa ma caayo good amba uga soo horjeedaa ma caayo anigu reerkiisana ma caayo mana aflagaadeeyo laakiin waxaa dhaha muuse bixiyo suldaan waxaa naga agaajidiy madaxweynu haa muuse bixi laakiin waxaan doonaan odhanayaa because waa dee qof madaxood tahay waa madaxweynaha wax allaale waxaad doontibada odhanaysaa adigoon qabiil waa taageen dadkiisaan maagan laakiin muuse bixi isaga isagaa raba cayda iyo aflagaadada isagaa soo doontay muuse bixi inuu kursiga laskuma amaano marka xitaa qofkan marka muuse wax laga sheego soo cararaya ee reernimo raba inuu ku difaaco waxaad ogaataa muuse inuu reernimo ka gudbay good anu maanta haa marka dhammaan aad baan u salaamayaa bulshada ku daawanaysa in qodobka saddexaad aad ka hadlaysa waxaan filayaa inuu ahaa hablahan yaryar ee soo farahablahana innagoon aflagaadaynayn caayayn waxba u dhibayn waxaynu leenahay dumar baa tihiin xishooda bulshada isku soo jiida in fikirka doontaan qaba qabyaaladda laakiin inaga daaya iyo reerahanaad caayaysaan dhowhaiyan isku caaya laakiin reerahanaad caayaysaan iska joojiya dumar baa tiin xishooda fadlan haa meeshana waa meeshana baraha bulshadan hadde la qabsada meeshan qof haduu dhuuso wa la qaadanaya hadalka saadu wadiy maahana si kale hadda loo dhigaya moogta dameeye waxaa jira iminka adigu videogaaga markaad ka baxda waa lala boodaya waa lala boodaya boqol baa youtubeka degashadaan balaayad degashadaan degdeg bismillahi raxmaan raxiim iyo isaga subuuxo siraaday ba odhanaya reereebin waxba iskaga qorayan kale marka qofku waxa wanaagsan waxa uu hadalkiisa iyo waxa uu markuu lifeka soo galo uu sheegayo inuu markiisa hore soo qodobaysto soqodobhaa laakiin inaa iska dhex dabaalata ma aha good hableena waxaan leenahay walaaladay baa tiin madaxaad noo sugantiin karaamiyo sharaf baad leedihiin shalay tale waa iscaayaysiin hadalada isku caayaysiin baan xalay waxaan arkay qolay reex amarku leeyihin baa laga jiiday waan galay kadib bay markaa life bay dib u bilaabeen ribey bay ka dhigeen life waxay ku leeyihin dhilooyinkii saaqo iscaaye marka war goormay dhilooyin noqoteen walaal ma dhilooyin baa tii isagu waa idinbawaxaasoo kale marka war soo kale waa ceeb weeyaan habluhu waxa wanaagsan habluhu waxa wanaagsan haddii iyagu sidooda isku caayaan dayna iscaayaan laakiin aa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 a
والله الكستابو يسوق شيء حبين دويدو حنداوني اني ما معتب صاحب داي هي الله هاي هي مرقى ساب بلشدي بوح ويديني كوي شيخ يدا هاي دي علماء دي سوماليا دي نسوق بدا هي هنا وكرنا عياتات كي شايلين تانا وسوق بنايا هو ساسين بل وكا مرقى ايك ووحيابها ووحيابها عجيب كي مرقى دي هبين كي داد الله يفكو اركيسو نننا انتو معتب صاحب داي mid aan diinti aqoon oo jaahila oo alxamdulillah buu life ki soo qabanaya soo qoraya di wax weydiinaya xaqiiqad iyo weena culimada ha ee lahaana soo qaba aan kula doodnaa oo ka dhacaya sax suug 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 kambalo iska saare warna Nasiim baa tii wax micnala ka hadal aad hablaha ayaga weenin ina hablaha ayaga la hadlaynaaye taas oo dayna Nasiimo noqotay faado suug suug aan blog saare be faado ek bal yar hal mitro da sawir ku soo galay sawir saasu dow taagin habla adal ku jago no asra weey moog walaatan beera la taga beera sawir ku soo gala beera hermi hay hay sida ma dadka samurada ka qeylinaya loo ma jawaabo markaas oo kale oo iska saara blog qofka arko inuu aad iyo aad waxnaad xiyi blog ban saara dar xamaysana waxaad ka sundan adoo soo gabagabeeyay sankiyo maadaama tahay dhan yartii argeysa maxaad kula talinaysaa dhan yarteena inaka ila daada aad ku talin lahayd kula oni oo dhan yarta waxaan kula talinayaa hartu dhalinyartu waa qabiil ka koran siyaasiga ay qabiilka ku difaacayaana waa inay ka koran siyaasigu kuma yaqaano in reerkii nan laftiisa aad u hadlaysid Britoola wax uu qabanayaa ma jirto in marka dalkii iyo ummadii dhiig cusub baa u baahan yihiin dhalinyar cusub baa loo baahan yahay odayadan bariba iska tagayaan marka demaanta oo dhan adigoo nin dhalinyar ah haddii dalka la fadhido qabiil iyo ciyaad ayaa halka la soo fadhiisato sax nin mustaqbalkiisi bari ku ciyaaray in baa tahay gulshiduna marka dambe way iska ka dhex tilmaami doonta sax marka waxaan leeyahay dhalinyarada niyo dub hal isku noqdo in waqti badan ayaan lagu bixinin hebel baa halkan ka hadlay iyo heblaa ayaa halkan ka hadashay intii ay shaqaysay haysay ee wadamada jooga ha ku mashquulaan shaqadooda waxbarashadooda mustaqbalkooda sidaa u dhisi lahaayeen Okay Sultan anoo kusoo gabagabeenaya barnaamijkaaga hadda kusoo gabagabeenaya baa waxaan rabaa sanadkan 2018 ka mid ah lagu dhig munuj bay ka socotaa ay ka dhacaysa amnusna adiga jooga dhalinyartii oo dadka kala qaybsana waan arkay maxaa marka xeer Sultan sayn u qabsanaa dib baad degin wallahi niyo sanadkan kulli rabadaan la way kusoo beegmaysaa sidaan jecelahay saar rabaan bay kusoo beegmaysaa sala shigi ha kulli marka aad xaflad la isku yimaado muusig iyo boodbood iyo qabka ciyaar aniga waxay igula qurux badan inaan la sameeynin laakiin bulshadu isku timaado afuran la isku sameeyo in la wada hadlo maxay inaga khaldan la isweydiyo inta magaalada kasta wada degan isku timaado de magaalada kasta dad baad degan jarmalka maanta dadku ku badan yihiin marka dhalinyar ahaan hal isku yimaado hal la tashado war maxaynu walaa afta fanaag inaga qaadanayo intan ururnay in dalkeena u dirnay in siino toban kun dabar ah inaga dalkeena joogay baa inuu ku caawin karnaa hal la isweydiyo walaa toban kun dabar ah inaga dalkeena aanu dirno dalkeena inaga la isku nimaado intan meel weyn wada samartayna intan meel weyn wada fadhiisana waa barxayar tuuntaya walaa la wardad ka hadda dadka xaflad ku gareeyay ee Soomaal laaba maanta fooyo caalam walaa walaa taa uu baran lahaa waxa wanaagsan qof abaare haysa adiga oo diro afro ugu sameeya haa walaa dhalinyarta waxaan run lahaa waniyo wax badan baa khaldan in maanta Jarmalka dadka ugu badan baa tiin ama burcaha noqoto ama Hargeysaha noqoto ama Boorbaha noqoto ee Soomaal laaba taa hadda in dad baa idin ka maqan dad baa abaare hayaan in ummadii ha loo kaco magaalada ugu yartay waxa laga yaabaa inay 20 ama 25 qof deganyeen good wallahi ha waliba tuulooyinka qofada qacmaha is qabsataan sanduuq samaysataan in tashataan de wax badan baa tari kartaan Jarmalkana saas uu Jarmalku dhaqaaq kara marka waa sax hadaad ila qaadatin wax rabay in kula soo xiro si gooni ah adiga iyo Sultan Miriyo barnaamijka ay in bulawno lacagteena ku dhigi lahayn xafladdeena ku dhigi lahayn adan ciidanka qarankeena aanu siino qowr ama ciidanka aanu durno ama dadkeena tabaalaysan masakiinta aanu durno wallahi niyow in kulli tabaaladu aad ay u farabadan tahay ama ciidan ha noqoto ama in abaartii wali meelaha qaar si jirta ha noqoto in adigu bulshadu de wada tashi wax ka horeeyay ma jiraa baan u maleynayaa bulshadu inay tashato
أبل لسكوي ما دو لسوا ده الله يا ونعكسين إن شاء الله. مدة كلام دتك كلام غير يروب يروب تكلم شو جا وين كنت يلا هاي وانيو شرمك أنا يرتي بجو أنا يرتي غير سومنا أنا شرمك يجوك تا بقيلات أنا يرتي بعد واحد سامي سي ولا عقد حرفة كل جل هاي إنت سكوا روين بيدل كودرين يروب تكلم دنا ودك والله يكون دنا كنت يلا هاي ودير لا يلعب نيا ورتو يروب تكلم أنا جوان مري سويدان وان شو كتري إن نوروي وان مري dan maray wan maray hore wan tagay adigu wadamo badan oo Yurub wan maray in Yurub ta kala hartu marka Jarmalka loo yaago de xagga qabyaalada iyo kala qabqabka way ka sii yar xag jirtay laakiin Jarmalku wuxuu ahaa wadanka qura ee ka yar ladan xagga qabyaalada dhalinyartu wada degan tahay waxa laga yaabaa shan kala dhalinyar inay shan kala qabiil inay guri degan yihiin saaxiibayeen laakiin imika intii bilihii ugu dambeeyay ilaa sanadkii ugu dambeeyay waxaad moodaa baasha qabyaalada la dhaynay aad ugu soo badanayso labadii magaalo wada deganaa ay islaantii isla dhaafayaan markaa waxaan oran lahaa dhalinyarta war siyaasadda dalkii ka jirtaa in waxay kuu soo sidaa maanta ma jirto kaagan magaalada kula degan ayaa kaaga dhowka siyaasiga marka hal isku duubnaado in meel kasto la joogana waxaan idin leeyahay one love waa kalmadii iyo halhayskii Ilyas Aga Isbuucee. Yes, anaga one love baan ku leeyahay barnaamijka hadan de ku soo gabagabeynaya khayr farabadan baan ku rujin insha Allah walaan kula soo xiriir doonaa walaal Sik aad baan mahadsan Sik waaye walaal aad baan ku salaamayaa insha Allah. Hey, thank you walaal. Hey, maalif yaa walaal. Hey, aad iyo aad baan ku salaamayaa meel kasto aad joogto inta reer soo weelan waxaan isku duubnaano inaan gacmaha dastays qabsano one love arif yaa ana bilgeliyo dabka ka dhacaya qoraal oo socdo biyaad iska deyno one loop baan deeqda one loop ayana deeqda one loop baan deeqda qoraal oo socda gacmaha is qabsada arif yaa ana bilgeliyo.